kulankan ayaa ah mid 8 bilood mar lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka oo ah koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaan ka qayb galay saraakiil ka socota laamaha caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya iyo howlwadeena ka tirsan wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu hadlayay waxyaabihii u qabsomay wasaaradda iyo waxa ay u baahan tahay in laga saacido. Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sharxay ahmiyadda kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Sidaan ka dhawaayay coordination meeting oo quarterkii ka horeeyay sanadka 2021 oo wasaaradda caafimaadka qabadaas loonqobada una dhammaan baartanarada ku shaqeeya u micnihii Southwest iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka staffka heer gobol iyo heer degma coordination-kan maku ku duwan yahay coordination-ada caadiga ah ama cluster system-ki oo hay'ada wadeen maku ku duwan yahay guud ahaan wasaaradda caafimaadka manager-yaasa may leeyahay qabsoomo shay iyo kohlgalidisba wayna diiradda ka saarayaan in adeeg bixiyasha ama la howlgalayaasha wasaaradda caafimaadka ama partner-iska in ay ka bandhigaan waxyaabaha iyo qobada ayan activities iyo waxyaabaha challenges ay haystaan presence iyo coverage-ka saas oo kale wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degma ma bandhigaayana qof walba degmadu si ku socdo baahiya ku jira waxyaabaha adeega aasaasiga ah ee la kabiyahay iyo challenges-ka oo degmada ku jira macnaheedu gaar ahaan degmo walba oo markaas caqabad ay qabto gobolkana maadaama degmooyin kala jeediyay sidii gobol Bay Bokol iyo Shabeelada Hoose way ku qayb galay isku duwayaasha caafimaadka iyo no way macnaheedu diirada saarayna ka guud ahaan maadaama degmooyinka baahiya la ku gudbi in baahiyo midayaan ka bandhigan may leeyahay coordination-ki si lan wada dhuunsada waana lan welba macnaa ku qorada waxyaabaha oo partner-iska baahinyin wayl ku yaabe partner-anta fidiyan in aan baahinyin in shabeelada hoose ay ku fuliyan aan ogaayna gaabki iyo baahi jiray marka maadaama gruubyada degmooyinku ku socdaan haban dhikaayaan baaya gaarka ee degmada ku jira way ahayd diirada la saaray in la isla ogaada lan welba kumid coordination partner-iska ku qayb galayaan iyo MOH staffka oo coordination ku kooyow Zakriya Usmaan Abdi 40 60 Jawhar.